نيهو مقدسه ايده لا ودا قبورا ديباته فر بدن مغاده مقدسه سو مرتي وحال سو مري وقتي اسغوسيده وحافظها دحديسه ددك لوو اسه مقدسه ايده لا ودا قبورا marka tan hadii la faago wax macna ma lahan dhulkaasna waa dhul qurux badan xeeb saaran runtii dowladaha caalamka iyo yaani dalxiisayaasha adduunka waa laga yaabaa inay noo soo dalxiistaan hadii meeshaas la faa laga saaro dadkii inta Allah u naxariisto qofka markuu nool yahay markuu dhintaa xurmad waa leeyahay laakiin dhulkaas maadaama dhul muhiim u yahay abalna uusan ahayn dhul waqf ah oo la bixiyo uusan ahayn yaani in laga saaro meel kale oo wanaagsan loo raadiyo lagu aaso meeshaasna laga dhiso hotel waaweyn oo aad u qurux badan badda ku sii jeeda yaani sida ileedo kale looga dhiso sida idhnaha caalamka dhan ay noo soo eegtaan meeshaas dadka meesha ku aasan oo awalba xurmad ay lahaayeen haddana xurmad waa leeyihiin in laga soo saaro weligeeda qabri in qof laga soo saaro qabri kale la geyn jiray in laga soo saaro meel kale oo yaani qabuuro hadda magaalada waa fara badan yihiin in la iska geeyo hadda xaafadaha muqdisho isgoysyada qaar dad ay ku duugan guryaha qaar dad oo dabaqyada ka dhisan dad ay ku aasan dadka waa laga bixiyay meelo kale la geeyay dhulka hadii loo baahdo awalna uusan waqf ahayn oo duruuf ay keentay in dadkaana lagu aaso yacni haddartaana duruuftii laga gudbay oo magaalada iska xasiloon tahay in dhulkaas laga faa'iidaysto dowladda maadaama ay u baahatay federaalkana maadaama ay leedahay yacni xero ciidan oo badda loogu talagalay ee miranaayo dhulkan ha loogu faa'iiday in laga dhigo goobo aad u qurux badan maadaama ceelboorkan uu saaran yahay dhul xeebeed aad u qurux badan uu yahay dadkii ku aasnaa ilaahay ha u naxariistay eheladoodiina ha loo fududeeyo qaabkii ay mid dadka u baxsan lahaayeen meeshaasna dadka ha loogu faa'iiday hoteelada laga dhisana lacagta kaliyooda ay qaadanayaan lacagtaas canshuur fara badan ha laga qaado dhulkaasna kira fara badan ha laga qaado laakiin qof keligiisii aan loogu qorin taas aan kula darsan lahaa dowladda federaalka soomaaliya dadkii lafahooda ku jiraan eheladoodina ilaahay ha u naxariisto hana loo fuuday lacagaha la sheegaya in laga qaado ama dadka loo soo bixinayana kulli waa kulli meesha ka imaada ma sheegi karne si lacag la'aan ha loogu soo bixiyo meeshay geysan lahaayeen ha lala shaqeeyo muqdisho home center wahwa imisa la laha muqdisho home center agabka yaala dhaxdiisa marun ya isticmaalo aqalkiisa dhaxgeysto istareex ugu jiifta hadaa dooni alaabtayadu aad u sareeyso muqdisho home center imika kaalay u doono ruux walba mar arkaa muqdisho home center wax yaala adoon jiifaba aad u qurxoon iyo fadhiyaal kala cayna indhuhu ay ka helaan isaga ka tageyne hadaa dooni alaabtayadu aad u sareeyso muqdisho home center orodo la xiriir agabki qadado vip idilkiis roogag aad u qurxoon fadhi xafiiseed aan inaba caadi ahayn sariirtii ilmahaagu ku istareexi lahaa intuba waa ku diyaar haddaad dooni alaabtayadeedu aad u sarreyso muqdisho home center mar un kaala imow oo indhahaaga ku dooqo haddaba muqdisho home center waxaad kaloo ka helaysaa qalabka elektroniga oo dhammaystiran sida qasaaladaha talaagadaha kuukarada tifiyada iyo wixii lamid ah muqdisho home center waxa ay ku taallaa degmada boondheere gaar ahaanna waaxiga isgoyska juba ama busley wixii faahfaahin oo intaasi dheer fadlan kala xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.